habeen wanaagsan shafta idaadii ah waa in salaanay ani iglana waa tala waana wax ka hadlayna shiishada wadda ku hal xiray dadkii shiishada iili iyo meelay u raatanaa ay ka yaqaanaan haday sigaar cabayaan waxaan ka hadlayna macalimuulinin la dhahaa sanadku cusub habeenda masuuga jira hambaliyo aan leenahay sanadku cusub 18-ka macalin muuli oo dhisay ku meesha mool oo macalin muuli saaxiibkii waaye cabdiweli oo maaragtay dad badan oo abgaal badan socaan bixiye oo madaxda ku meesha mool dad badan caawiyey ninkaas go-aan badan dad u furay macalin muuli waa taqaanaa maho adi hataa igla waa ku caawiyey waani madaxay waxay naasri saaxiibyihiin waan u hambalyaynaynaa ninkaa inuu yurub degan ugu rabay macalin muuli macnaha asigaa nacay waxaad ii sheegtaa dadkii dad badanoo shiishada waa ta magaalada laga xiray dad badan baa waxa ku ka shaqaysan jiray marka macalin waxaan dhahaynaa macalin baan weli taaganahay macalin weli waa umahadcelinaynaa dadkii waxa ku yiri suuq alaha la garab galow waada dhisaaya dad badanuu micnaha u hayaa akoon macnaha oo dad badan u hayaa mas-uuliyad oo xaaji ibraahim aa ku jira waa u mahad celinaynaa macalim marka yurub nagu nacay ka maraykan ataa waa nacay waa sax waxaad iga warantay dadkii waa ku shiishaday magaalada laga xiray kenya waa laga mamnuucay dad badanna arintaasi waa ku diraysaa dadka soomaaliya baaqad soomaaliya ku diray shiishada ku aadan yahay shiishada dadka dhibay ku haysay lacagihiiyaa la heli waaye kuna lagu cabi jiray lacagyahaa noo soo noqonaaducaala xiray ducaala xiray ducaala xiray ninkaa madax waay ducaala madax waaye ducaala xiray waana dowladda madax waay ninkaas ducaale inuu xira isakii waa ku jira maya aniga mxaucaale madax waaye maxaan samaynaa maa asii mxirinaa leedaa maya anigu waa inaan soo hubiyo ya waa inaan soo hubiyo masaasaa leedaahadda fiuska youtube samaysansasama marka adi shiishadaada ogaadiina xireenno ala kulli xaliyaa xireenno ogaadiina xireenno waa nimo madaxay yuusuf xasana xira hadduu rabo dowladdu waa maxaan ka samaynaa macnaha ogaadeenkaasi baa xiray madax waa dowladda ay kaa soomaaha ogaadinkii madaxay maxaan samaynahay ayay kaa xiran leen dhahaynaa soomaaha aad iyo aad dhibay ku haysa soomaalida sigaaraha iska cabaanaan shiishada dhibay dad ku haysay shaamacaan waa aragtay aaceeda gansara lagu dhacaa dadka adigu ma rabno iskaa weligaa waraan ugu legay macabi shiishad waxaa cabana lama hadashay laakiin macalim adi waa inaa ka dambaysaa macalim weli haddaa ka dambeyn waad waxaad tahay male magaalada kama laga masaafirnayn maaha wariyanimadaa lagaa saaraa macalim waa inaa ka dambaysaa macalin waa inaad kadambaysaa adi madaxa aa ka dhigtaa anaga macalin weli ninka ka dambeyn magaaladan waxba maaha macalin iyo adaa ka dambeyn iyo wariye geedow iyo faal cabdiweliba waa madaxdiina iyo axmed naasir intaasaan ka dambeyn waa dadka asxaabtaada wa may waa sax waa ka dambeynaya sharci baa keenwaa inaa u heestaa adi ilaa hees usoo qaadiin yaan imsa qof waa macalin weli iyo faal cabdiweli iyo geedow iyo maaragtay wali ile ile shiishadu waa laga helay uu shiidi waa inuu macalin weli u niikiyaa oo micnaha maaragtay macalin weli waa inuu hees usoo qaadaa oo ammaan oo kumayso mohaduu shaafta rabo waay haddii kalena kuleel u ahaana weligii ilaana ku dhaha waa ka dhaadhici aniga xataa madaxa baan haysa ma ogi madaxa aaday madaxa ahow laakiin ninka lacagta lahaa madaxa ah macalin weli buu kaga dhegsay macalimaa magaaladaan kusoo geliyey hadii ile waa inaa heesoo qaadiin samata rataa usoo sameeya haddaa rata hal heesoo samata re hataa usoo sameeya haddaa rata maalin egleg shuuba qaadeen macalin waa inaa usoo samaysaa wax
diyaar weeyo waa mahadsan tahay hadii gala magaalada ka bixisay adigu waa ka kiriyaa miya adii illa laha ana ku baxay macallim waa inaa u soo sameeyay show bas waa yihiin maxay waa tahay adba mahadsan tahay macallim waa salaamii hay ma macallim heesh u soo qaada macallim wali مع الابجال ولو انا هسو سويس ديار وي ديار ابجال بو اوسو ميس هس ديار وي يا كل هس واسو ميليا معلم كلين ربنا انا كبس معلم كها هسو امانه ايوه ابو ما سنتاي ايوه انا ما تقول كل ولا